جنر فيصل علي ورابي ايا سودو ايي غوانكي اي غلها غورتيدا سومالي لان كغارين مدو كردينتا غلها وكيلدا سومالي لان دانكا كلا قدومي فيصل علي ورابي وحاو شاقين اي شرعي دارتا اين غلها وكيلدا مدو كردين لو سمييو وحانو قدوميهو سوچه دي اي حيرك مدو كردينتا لو عسكان ايين وحكا بدل لغو سمييو وحان خنبليان ايا مالك اوريسا غورتيدا ورت غورتي وحالو عبوري كيبي دي وحالو عبوري loo sameeyay guri aan aqalkaas golahaas waxa weeye inaanay reerna ku abtirsan xusbina ku abtirsan ee noqoto een gole ka madax banaan siyaasadda oo danta uu ka taliya waxa weeye golaha qura ee wax isoo gooyeen dad la soo doortay oo baarlamaan ba wakiilaha u jiraa iyo dawladiba gafur ku dhufan karta awooddaas leeyahay awoodaas ma isticmaali jirin reereen noqdeen daneyseer baa noqdeen asxaabay galeen laakiin maanta waxay waajibkoodii loo sameeyey ay horta maanta doorteen waxay codsadaan qodobka ah artikalka provisionka 24 24 wuxuu leeyahay waxa guurtu u kordhin kartaa xildhibaanada markay jeeraan aafo duldigariir dagaalo abaaro aduu aafooyinka rabaaniga midna maynu aragna waa sharci darro sharci darro ay wadaan waxyaalan dooni marka in la furo distorka waxaan soo saarnaa si waxa loo gufeyn lahaa dhanka kalena gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee uu haatan dalka Soomaaliland ku jiro waxaan u sheegay gudoomiyuhu inuu dalku isbedel iyo hoggaan u baahan yahay raafsan ku heli mayno waa qaybsanahay dadka la mid ah yaalena ummadeena waxba ma siino dhalinyartayna maanta 180 way taqaawan tahay xaq meel kale wax qal eegayaan ee nabad baa haystaan nabad aan ha lagu dalan leenahay ummadeena biyo ma siino biyo way iibsataa caafimaad ma siino caafimaad ku iibsataa ta waxbarasho ma siino way iibsataa nalka way iibsataa wadan ma haysato saad dowladnimo laguma noqdo siyaasiyiintan waxaan leeyahay ninka siyaasiga ma aha inuu dadka qaybiyo dadka siyaasiga waa inuu dadka mideeyaa unifier noqo oo unifier noqon waxaan jecelnahay inaynu inoo gamcays haysana doorasho wanaagsan qabanaa ka leexanaa leesan leena barana aan dad wanaagsan oo iimaan leh aan qabanaa insha allahu tacaala reform buu dalkan u baahan yahay isbedel xoogna u baahan yahay isbedel baa loo baahan yahay waxaan ugu samayn karnaa innaga horta marka hore khilaafkeen dhexdeeda samaysana ummad iska laalaada ummad caytamisa imid iyo yootamisa qaran ma dhisi karto ummad aan tuulo wada yeelan karin qaran ma wada yeelan karto ummad magaalo kala sheeganaysa burcada barbara burcada bare hargeysa koonfur ta hargeysa waqooyi hargeysa dal lagu ma dhiso dalka wuxuu u baahan yahay hoggaan buu u baahan yahay in la adkayo la baahan yahay sharci buu u baahan yahay wa Cali Fahad Sab TV hargeysa